walaha ishalkaan ee lagu dhisay jaamacadda umada farac ee galmudug ayaa si xawli ah uga socday gudaha xarunta jaamacadda waxaana la bilaabay dhismayaal kala duwan oo lagu kaabayo adeegyada xarunta dhismayaasha socda ee lagu siyaadinayo xarunta jaamacadda umada farac ee galmudug ee haatan la bilaabay ayaa waxaa ka mid ah maktabadii ardadu ay ku kororsan lahaayeen aqoontooda hoolkii shirarka iyo kafateri waxaa sidoo kale qorshaysan in la bilaabo dhowaan qaybo ka mid ah fasallada lagu siyaadinayo xarunta iyo qabyatirka ama xayndaabka derbiga xarunta kambaniyada ku yaalla magaalada cabudaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jira uga qayb galaya ololaha ishalqaan ee lagu dhisay jaamacadda umada farac ee galmudug waxaana saaka ka soo qayb galay shirkadda korontada ee ilays oo ka mid ah shirkadaha bixiya korontada magaalada oo maamulkeeda iyo shaqaalaheeduba ay maanta shifti u heleen in ay maalkooda iyo muruqoodaba kaga soo qayb galaan dhismaha lagu siyaadinayo xarunta labaad ee jaamacadda umada farac ee galmudug maxamed cawil nuur janagale oo ah maamulaha shirkadda korontada ilays oo maanta isaga iyo shaqaalihiisuba ay wadajir uga soo qayb galeen dhismaha xarunta ayaa ugu baaqay shirkadaha kale inay ka soo qayb galaan ololaha isharqaan ee ka socda gudaha xarunta jaamacadda shaqaalaha ilays waxay saakay ka qayb galeen shaqada ka socota jaamacadda ummadda oo isharqaan annaga oo sababta aanu u qaadanay doorkaas ay tahay wanaagga iyo sharafta ay leedahay iyo horumarka ay dadka ugu fadhido haddaba haddii alla idmo waxaan doonaynaa inta hawshu socoto oo laga ebyaayo shaqadan inaanu xilligii annaga munaasib nagu noqdo aanu dhimaano waxaan kaloo doonaynaa inay nagu daydaan shirkadaha kale oo magaalada jooga kaleeto ugamaanaan soo qaybgelin xoog keliya waxaan uga soo qaybgalnay dhaqaale waxaan uga soo qaybgalnay dhul aan ugu deeqnay jaamacadda waxaan uga soo qaybgalnay shaqaalaha oo mushaarkooda qaybo ka mida u jari doona bil walba agaasimaha jaamacadda umadda farac ee galmudug mudane maxamuud dirir oo ka hadlay shaqada socota ayaa ka warbixiyey halka ay wax marayaan iyo sidoo kale isagoo mahadcelin u diray shirkadaha iyo bulshada ka qayb qaadanaysa ololaha isharqaan ee lagu horumarinayo dhismayaasha xarunta juus ee galmudug maantayto halkan waxaa ka socda isxilqaan ballaaran isxilqaankan maanta waxaa ka qayb qaatay oo aada u fulinaya shirkadda ilays oo ah shirkadda xoogga korontada ee degmada caabudwaaq shirkadaani waxay maantayto tabarucday lacag dhan $1,000 islamarkaasna shaqaalaheeda oo dhan aada iyo aad baan uga mahadcelinaynaa shirkadda ilays shirkadda ilays waxay mudan tahay kudayasha ayay mudan tahay waxay muujisay in aysan bulshada aysan ka shaqaysanin ee bulshada ay ogoshahay inay wax u soo celiso cabdikariin axmed burxaan raadiyaha iyo tv ga qaranka caabudwaaq